إن كبدن بقولي كنتم قيسو ضير أو كلك أن حافظ هذا السلبان المجال هذا برعه أيام أنت اللي سو جرسي كالمراشنا أو كتمي هاي دا عالمي جي إن آر سي تاسو قيمين تي معمول دراشين كان وفلين أي كمبني جفراد ستور المجال هذا برعه وحنا وقارين براشين كان النوعيد وككوبين هاي إيقاب كي وقيبين بكور بحسي عنب سلبان ويدو كم إذا جناسة تدا قبل كتوك ديركو جلسة هاي قندراس كي قيمين تراشين كان أولاد قيبي جواب بدن أي كودا قيه دت كتاني ارتاي بسم الله الرحمن الرحيم مركب ورسو حنا هاي نبخار كفراد ستور وحوي كان براش توجي أو نكو قيمنا راشين كا راشين كا وحنا قيمنا إيم كمرك حنا قيمنا نوا مرك أفراد إن بشي كواد وحنا قيمنا استديو تبن كذي لما بقولي يكون تقويس إن سجال يلا بعدك كذي سوا كلو حنا قيمنا إن بقولي يكون تقويس سال كان سوا نقول سافر بقول وحنا بشي قيمنا إن وحنا قيمنا إيم كفبر وري استديو تبن كذي وحنا قيمنا لما بقولي يكون تقويس ما أنتوا أي تعرف هاي سجال عتنا وحنا قيمنا بقولي يكون تقويس مرك وحاس إن إسكك عشري أنا جاو حنا قلي انتحام إن xaarada magaalada marka waxaanu is balaayrada ku soo baxay oo shan balaayir ahayd ayaan ka mid ahaa marka sidaas ayaan isaga kaashanay anaga ee NRC waxaanu siinaa raashin ka kooban 25 kilo oo bariis ah iyo 25 kilo oo daqiiqa 15 kilo oo sonkor ah 10 gidir ah 6 saliid ah ee maxay ahaytay 2 kilo oo shaah madow iyo 5 kilo oo timir ah raashin ka kooban ayaanu siinaa ee waxaanu siinaa raashinka markaas raashinka magaalada lagu isticmaalayaanu siinay waa kugu tayada wanaagsan ayaanu siinaa dabadeed saas ayaanu ku wada shaqeynaa anaga ee NRC dhinac kalena mas-uulka socda hay'adda NRC oo isagu goobjoog ka ah qaybinta raashinkani ayaa sheegay in kaalmadani ay ka mid tahay kaalmooyin ay muddooyinkii ugu dambeeyayba ay ka qaybinayeen goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ee magaalada Burco taasoo ay hay'adda NRC si gaar ah isaga xil saartay dadku xulna wax ka mid ah waxaan sameynaa assessment dadka ugu jilicsan baan soo qornaa profile baan sameynaa kadib saasaan u qaybinaa si aan u hubino in dadku gaadhay iyo wixii loogu talagalay inay gaadheen waxaan sameynaa qof goobjoogo aanu weyn arsi aan goobjoogo ahay qof markuu voucherkan siino uu la yimaado meesha waxaan ugu dhufnaa shaambada oo waxa micneedu waxa cuntadu waa loo bedelay marka bakhaarka ayaa qaata bakhaarku markuu qaato voucherka wuxuu la yimaadaa xafiiska xafiiska waxa lagu bedelaa voucher waxa lagu bedelaa xafiiska lagu bedelaa lacag qaybinta raashinkani kadib ayaa qaar ka tirsan qoysaska danyarta ee ka faa'iideystay kaalmadani ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen hay'adda caalamiga ee NRC iyo cid walba qaybinta deeqdani gacan weyn ka geysatay waxaanu sheegayaa annagoo aadan saleebaan ah dowladdayada barakeysan ayaanu mahad u naqaynaa iyo hay'adaha iskaashaday ee noo keenay maxaan dhahayay bariiska iyo daqiiqda mag wanaagsan ee aad iyo aad aanu maxaan dhahayay wixii hore nala siinayay aanu maxaan dhahayay 90% ugu mahadnaqaynaa ee bariis leh ee daqiiq leh ee sonkor leh ee digdigir leh waanu idin salaanay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ugu dambeyntiina hay'adda caalamiga ee NRC ayaa iyadu xilligani ka mid ah hay'adaha hormuudka ka ah kaalmeynta iyo taakulaynta dadka danyarta ee magaalada Burco gaar ahaan dhinacyada waxbarashada quudinta hooyga iyo weliba barnaamijyo kale oo arrimaha bulshada ah waa maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga oo Odweyne News Burco